anigu waxaan siin karaa maapkii qariidadii yaan siin karaa road mapkii yaan siin karaa laakiin xoogii waa idinka xoogii rabay bacdama idinka ay fursad u helin inaa heshaan iskool lacag la'aan inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oo jabnayn inaydan fursad u helin aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya ma garatay aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanku ugu xoog badan aydan fursad u helin dad qable oo Soomaalinimadu ay sareyso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda ku leeyahay our international community wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto meeshaas waxaa maqan doorkiina maqan marka doorka dhalinyarada ayaa maqan waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa 20 sano soo socota burburkaan inaa ku jirtaan idinka 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhinto dhalinyara u dhimatay oo xabsiya u gashay in qaarkii ay nafta u waayaan si wadaniyada loo xoojiyo si qaranimada loo xoojiyo si inta badan oo badbaadaan maqlaysaan annaga generationkeena dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iiday waxaa loo faa'iideeyey oo la siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo Israel la oran jiray yaa la siisay maanta waxaan qabanay kulan weyne ay soo qaban qaabiyeen midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed oo aan kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulanka waxa ka soo qayb galay 55 jaamacadood gudoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyay waxaana uu nooga sheekeeyay halka horumarka dawladnimo maraya halka la tiigsanayo wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarka mustaqbalka iyaga iyo ka carruurtayada madaxweynaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa u soo jeediyay presentation ama waxa weeye cashir ku saabsan waxqabadka ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo sida ardayda jaamacadaha dalka iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka ka jira ay u wada shaqeeyaan waan ku faraxsanahay inaan maanta kulanka madaxweynaha la qaadano iyo gaar ahaan madaxtooyada aan nimaadno waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo midowga ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan run ahaantii intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyay waxaan ku ilmeeyay sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxaan dareemay inaan haysto qof dhiirigeliya waxa dhiirigeliya aabo hooyo waalidiin iyo walaalo sidoo kale waxaan helay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si uu igu dhiirigeliyo waxay ii noqonaysaa farxad inaan si laba jibaaro waxbarashadeedii heerkeygii aqooneed inaan si laba jibaaro mudane madaxweyne meel walba joogta aad baad u mahadsan tahay